sidaas ayna ku wadaan. Waxaan sabaaq u dirayaa dadkii waxa weeye, dadka ay isku haybta ayeen, dadka galbeedka degan, dadka isku haybta ayeen, dadkii waxa weeyaan dee waqtiga maanta uun eegayay, hun gurigooga eegayay, ee baahnaa ee waxa weeyaan dadkaas ay isku haybta ahaayeenu, war haddaad maqlaysaanu dhegeleedihiin, war meel walba waana niiga soo dhigtay, meel walba canfari ka soo duushay. Waana nimankaa waxa weeyaan aan arxandarrada samaynaya, waa nimankaasi bisha Ramadaan ka xishoon waayey. War haddaad dad tihiin, horeba waana niigu daalee, waxaan nii sheegayaa dadka dhammaan degan city oo dhan iyo dirdhaba meeshay doonaan ha joogaan, war dadkiinaasi soo garab istaaga. Shalay oo u dambaysay waxaan nii soo dhigay Heedgarba Ciise beentii iyo huhaadii la sameeyey ee la yidhi dadkaasaan wax u qabanaynaa, guryaan u dhisi doonaa. Waa kaad aragteenaan i tusay, waa kaad aragteenaan bartaydaan soo dhigay. Dee waxa weeyaan qofkii wax nii sheego horeba aan u da waan iska ogahay. Horta qofku waxaa la yidhi wuxuu iska ogyahay ya kama walwalaba. Anu waxaan iska ogahay reerka Ciise la dhaho ya horaa odayay igu sheegeen, odayo waaweyn baa ii sheegay, waa iska daa waxay qabtaan baa la yidhi. Qofka waxa weeyaan aqliga oo saaxiiba ama qofka hadla ama qofka ay u arkaan inuu qofkaasi karti leeyahay ama qofkaasi inuu isbeddel leeyahay ama inuu wax samayn karo, qofka u arkaan Ciise taawayba kaga taqalusaanba. Ta kale lamaba tusaba, maba arki karaanba, wayba karhaanba, wayba nacaanba, way iska fogeeyaan, wuxuu lahayna way ku dhajiyaan. Waxaan wax iminka maaha, walaa jabhadeennii, walaa ciidanadeennii hore, walaa taariikhdeennu, sidaasay ahayd. Da waxaan ilaahay la warba 2022 bal wax iska bedela, wax iska bedela. Oo dadkiinii waxa weeyaan cadaytii Heedgarba Ciise ka yimiday ee lasoo dhibaateeyey, ee soo daaduumay, ee waxa weeyaan la yidhi qaraf ma wax niga dhisaynaa, ee weli haddaa qaraf sidii waxaan nitusahayd guryo iska maaragtay laydhii timiday iyo dabkii maxay ahayd roobkii yaraayee da'ay iyo laydhiiraa timiday ay wixii qoryihii yaraay baxrusaafka ahay la taagtaagiy iyo sashira ciira lagu xidhay ay ka kala tuurtay. Waa nii soo dhignay, waad aragteen cid ilaa hadda ka hadlaysaay ma jirto, cid arrinkaa ka hadlaysaay haba yaraatay ma jirto. Waxa kaloo aan nitusnay dagaalada soo noqnoqonaya ee meel walba ka soo noqnoqonayana waa nitusnay. Ciidankii kale waa nii sheegnay maalinkii dhowta si waxay askar ays ogaayeen maxay ahayd canfarta, kolley way is ogaayeen baan u malaynayaaye, jiidda laga raray ee canfartuna ay dagaal soo qaaday. Waa nii sheegnay iyadana waxaan nidhi arrinkaasi ha laga warhayo, cid waxa weeyaan ka warhaysa ma jirto, cid waxa weeyaan qurba jooga iyo qaran jooga oo dadkaasi u kacaysa ma jirto, oo dadka u abaabulayso. Odayana waxa weeyaan horta daa hadalkood, odayo horta daaba hadalkood, horta iyaga lamaba soo hadal qaadi karaba, waayo haddii la mudaharaado waa kuwa mudaharaadka joojiya yidhaahdo, haddii dhibaato la sheego waa kuwa waxa weeyaan damiya. Tusaaleba waxay nagu filan, tusaale waxay nagu filan markii jidadka la xiray ilaa shinile odayaa u tagoo furay, odayo ayaa socday soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam, una soo dhowow Ramadaan kariim. Kolkaa odayo un bay ahayd, bal u fiirsada walaalayaal, bal wax dhibaatada ay waxa weeyaan ay odayadu ay nagu hayaan u fiirsada. Haddaaban Itoobiya keera baxoon waxoogaa Jabuuti aan dul istaago, bal Itoobiyaba haddaa iskayara keer baxo oo ah waxoogaa aan Jabuuti u yar leexdo, bal u fiirsada walaalayaal. Ina geele waxa taageera ee kor u haya waxa weeyaan waa odayo. Maxaaban u kala saarsaarayaaba dhammaan Ciise siduu u dhan yahayba, ina geele iyagaa meesha ku haysta, ayagaa ku ilaaliya. Wallaahi afkayga been kama sheegayo, waa soon weeyaan.
ina geela waxa meesha ku ilaashada waa dhammaan sun u dhan yahay ciise gaar ahaan weliba odayada wareyaa dhallinyarada siyaasadda ka hadasho waa inay hoos u daadacdaa dhallinyaradu waa inay hoos u degtaa inay baraha bulshada intay iska soo fadhiistaan una iska hadlaan maaha waxaan waa siyaasad inaad hoos u degtaan baa naga codsanaya waayo war reer reer baa loogu tagaa ina geele waa laloo soo duceeyaa ilaa galbeed ilaa ay waxa weeyaan ilka casoo saylaca dhammaan inta odayadu ka yimaadaan baa halkaas baabuuro lagu soo guraayo ina geele hol intaa leeg buu sameeyey oo halkaasaa waxa weeyaan marti sharaf lagu qaadaayo halkaasay ugu soo duceeyaan kuwa qurbaha joogana waxaa la yidhaahdaa war ha iska qaylqayliyaan kuwaas waa duurjoog ubadkeenni weeyaan ha iska hadlaana waxa weyaan dheg hawla sidaasaa waloo hadlaa waa dheg jaraqa uga siinay ina geele oo hawshaada iska wado waa kuu ducaynay bay yidhaahdaan dhammaantoodba walaa furlabe walaa walaaldoon walaa waxa weeyaan celeeya dhammaantoodba horoone urweyne waxa weeyaan cidbaha reebiba dhammaantoodba bil walba reer baa u taga hay war xaggeed ku indhaladihiin odayadu markay u tagayaan ina geele ay noo ducelayihiin halkeed ku indhaladihiin berigii dhowaytay miyaanad war ka hayin reerka fuurlabe markay u tagay uu yidhi annagu ina geelo waxaan nahay saddex baan nahay ilaa waysa si kala qaadqaadeen saddex reer baan nahay curadkii oo nimisamaa waa kan ama hadliya saaciibna waa kan saddexdayadaaba waxa weeye saddex kuraasi baan kaaga fadhinaa sidaasay yidhaahdeen war ma ilaahay ma baynu sheegnaa saddexdii kursi waxaa la yidhi ina geelle waxa weeye qalinku ku duugo wuxuu yidhi waad heshiin ayaguna waa u soo duceeyeen oo ducay uga yimaadeen markaa ma qof yaro qurbaha joogaa wax ka qaadi kara wiil yaroo qurbaha iska jooga wax muu ka bedeli karaa waaba odaydii baa waanu ducayne saddexdii waxa weeyaan saddex bay iska dhigeen waa ciisuu labuha saddex bay iska dhigeen waa curadku halkaa ka baxo yidhi anagu curad baan nahay anagu waxaan isu doonaynaa bahashii yidhi maxay ahayd kursi saddexdoodiiba waxaa la yidhi ama hadle saaciib iyo lase nimisame saddexdiiniba waa la siiyey nimisame dambe hadlaya maad aragtay dee hoos wax u waraysta axad nimisame iminka mucaarada maad aragtay waa wax xaqiiqa waxaan nii sheegay anugu halkan iskama soo galo iskamana badaabadaa idhaahdo waddankan waddanka jarmalkaana waxa weeyaan diblomkeygii baan haystaa waxa weeyaan muxuu ahaa bolitiga xataa hadday yidhahdaan maxaad uga hadashaa geedsitigeygii baan haystaa hay korka ayaan ka xafiday 300 ee qodob 16 gobol waxa weeyaan 11 iyagu iskaga darsee laakiin waa 300 oo qodob halkana ku hayaa 300 ee qodob waxaanse u sheegayaa reerka ciise halkaa furlaba ma ka baxay dee faad yuusuf cali warba ayaaba ka haya badi waxayba u arkaanba iyagu waaba dambiile iyaba qoreenba waa dambiile ninkaasi uu kibray ahaa noo xinaado saasay isla wada garteen dhammaantoodase u dhan yihiin wayna u soo duceeyeen ina geele bal dhibaatadu siday noo haysata deyada walaalayaa waxa kaloon intaa ku darayaa reerkii celeeya waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay sacad muusiyo yoonis muusiyo waxa weeyaan iyo mamaasan baanana yidhaahdaayo halkaas iyaguna abaabuleeno gogol baa loo fidiyo ina geelaa yidhi waar bal mamaasankiibaa yidhi annaguna waa iskala saaraynaa oo cawl iyo xasan baanana ina geelaa ku yidhi waar bal ii kaadi anaa meesha joogaba ii kaaja ina geelaa baa isku xidha oo yidhi waar bal joogsada war maxaad tidhaahdeen labadiinna shaqayskumen ina laba ciisaan nahay oo waxaanana yidhaahdaa yoonis muusi iyo sacad muusaanana kale yaado kana waa curadkii oo isbu wax u doonayaayo halkaas iyagana waxaa la yidhi war waad heshiin kuraastiina iminkadan waxaa la yidhi mawdiyaa u dambeeyo dee waxa weeyaan cabdikariin waad aragteen yaa diiday cabdikariin odayadaa diiday ina geela maaha waxa xidhay
odayada yiri aan far buu la shaqeeya war walaalahay waxaan jeclahay inay dhalinyarada hoos u dhaadhacdo siyaasadda waad ka hadashaa way fiican tahay laakiin hoos u dega waxaa kaloo noo soo sheegay inay yidhaahdeen ninkan aan far buu la shaqeeyaa annaga nooma shaqeeyo cidba nooma shaqo geyn waxba nooma qabto ay minaaseen iyagu wax weyn hoos ula degeen cabdikariim laba sano imisaan igu xidhnaa laba sano iyaga hoosta wax ka wada waa odayada weeyaan oo maxaa markaas samaynaa dee xidha cabdikariim oo maxaad keenaysaa nin bay iminka soo wadaan inta iga haya odayada sacad muuse waxa weyaan nin bay soo wadaan waana arki doontaan wayna keeni doonaan isagana labadaasna waxaa la yidhi intaan hawshan ku jirno jeelkaa nagaga jiro inta laysku jeeda ee laysku wareera qaranjoogi oo qurbajoogna waxa weeyaan ninkaasaan ku keeneen cabdikariimna waxa weyaan maanta laga bilaabo waaba dembiilo qaranba yaa sameeyey odayadaa sameeyey yaa ismaaciil u duceeyey odayadaa u duceeyey horrona maani dhowit waa kii isaguna israaciil yidhi maxaa horta kuraasteeda ugu fadhida ina geelow ma ku habaarna ma yahay habaarina maxaad doonaysid waa kii kursi iyagana qalinka loogu duugay uurweyna waa ka khalkhalka ay ku rideen ninkii laa booliis kama fadhiya waa kuwa khalkhal iyaguna ku riday gibigoogi iyaga wey odayada weeyaan kolkaa walaalayaal xalkii jabuutina waa sidaas odayadii sidaasay iyo wax u samaynayaan kii la xidha waxa weyn waa iyaga waxa xidhaya waxa ismaaciil u duceeya waa iyaga xaggii kale etoobiyana saasay noqdeen ugaaska kuwa la joogo haddaad maanta wiil yar uu far dhaqaajiyo ayagaa far saddexaad qaadaya ayagaa ka daba tagaya iyagaa waxa weeyaan odhanayo ka qaad meesha dhagaxaa dhigtay xadiidka ha furin naga daaya hawsha way socotaa waxay ku dhigaan kolbadeele baa lagu qabanayaa barnaamij sidaasaa lagugu furayaa oo maanta oo dhan waxaasaa la wadaya hadday shaqo noqotana iyagaa afka u dhigtay oo yidhi annaga hanana soo mariyo ilaa dowlad deegaanka iyagaa shaqo ku le iyagaa waxa weeyaan wixii loo soo dhiibayaa ayagaa qaybinaya waa odayada hadda kaa sanadkii horaa loo dhiibaa kanu dhiib iyaga ayaa wixii barnaamijkii wato iyagaa qaybinaya axad kaloo ka daba hadlaysaa ma jirto qof kaloo siyaasadu iskii isku taagay oo leh anigu waxaanaa soo bartee miyaasan xaq u lahayn ma jirto oday reer etoobiya haddaad tidhahda maanta ma dhibaataa jirto wuxuu ku odhanayaa may ma jirto dhibaato jow degan baa ku jirnaa habbi baan nahay wax walbaa la qabtay saasuu odhanaya hadduu xataa adeecadda soo fadhaysa mustafa cagjar bay u duceeyaan waxaan dee anigu markaa baaq u dirayaa dhallinyarada meel allay joogaan waxaan leeyahay war walaalaayow dhulkeennii igu wareegay sijaayaddiibuu noqday miskiid la geeyay sijaayad miskiid la geeyay de waad garanaysaa ku yar ku weyn oday gaaban oday dheer dhammaan waa lagu wada tukanayaa sijaayad miskiid taaluu noqday mustaqbalkuna waa iniga hoos baa niila hadlay weligayna waa nila hadlaa waana nila hadli doonaa war waxaan leeahay dhallinyartii aqliga u saaxiibahayde wax barataay war dhukiinnii ma noolo dhukiinnii sijaayad buu noqday miskiid taalla haddaad ka kici weydaan oo aad iska kaya dhagaysataan oo aad ka hadli weydaan waxaa dhibaato socda waxa galbeedka arrinka ka jira haddaad ka kici weydaan erer dee berri waa lagugu imanayaa dirdhaba waa lagugu imanayaa hadhagaala waa lagugu imanayaa ilaa saylac ilaa lagu hayo waa lagugu imanayaa waana biyo kama dhibcaan inaad kacdaan wada baabushaan oo waxa weeyaan aada mudaharaada samaysaan ood wixii dhibe aada aragteen oo dhammaad sheegtaan oo aad war waxaan ku kari waayey kuwa dhallinyarada sheeganayo inay abaabulaan ay israacaan ay magaalo magaalo ama tuulo tuulo ama lase waxa weeyaan xaafad xaafad ay u dhex maraan oo dadka qaraf jooga luuqa luuqa luuqan yaa kala hadla waxaan idhahdaa war bal inagu urur soma tiidinahaa dee magaalada dhex mara saliid ka qaad ana ka qaad biskud ka qaad wax walba ka qaad dhar ka qaad waa israaca oo afartan nin
isku raaca waxa weeyaan dadka ee maxay ahayday ee mulli jooga salaamu calaykum dhahdo calaykum assalaam u dhiiba annagoo dhalinyartii ah oo halkaa ka socona ayaa jidka oo dhan nii soo marnay iniga dartiin baa nii soo marnay waa kan waxaasaan anagu yaan awoodnay ilaahayna nagu ogyahay sharaf bay nii tahay taref waxa ka socda iyo sida aqalada waxaan yaray maxay ahayd la isku tootoosiyey soo sawir oo arka oo markaa soo noqda oo dhahda waa annaga waa kan wixii waan wadnaa fideo baan ka soo duubnay cadaymihii baan wadnaa mustafa cagjar baabuurka haysta mustafa cagjar u taga ballansada la hadla ku dhahda war waxan waa maxay dadkii intana u jirta maxay ahayd muxuu ahaa garbaciise maxay tahay ee halkan qaraf baan idhisaynaa tiraadeen mal awaalka samayseen ee haddana qaraf aad qoryaha yarinto la taagtaagay shiraac yar lagu wareejiyay haddana wixii dabayla kala qaaday dadkiina waxa weyaan rabadaan ku jiraan u dhulkiina uu qabow yahay dadkiina cidna u maqneen cidna u qodnayn agoontii iyo dadkii jajabnaa iyo dadkii maskaxda waxa weeyaan markii walaalkii abtigii adeerkii la dilay maskaxda ay isku darsantay ee qaraf jooga iyo inta waxa weeyaan xabaduhu ku jiraan iyo inta waxa weeyaan umula iyo dumarka waaweyn iyo odayada waaweyn ee duqeyda aan waxba qabsan karayn iyo maatida halkaa ka buuxda anoo kala qaarqaadayn inaad indhihiinoo shana ku soo aragtaan mayna ahayn magaalooyinka intaa leegbaad ka buuxdaan ilaa hadhagaal ilaa dirdhaba ilaa erar ilaa caadoro ilaa muxuu ahaa casbuli ilaa biki meel walbaad buuxdaane maxay ururadu u buuqan waayeen waryaa odayadana inigaa ku daba xiga dhallinyaradaa ku daba xigta dhallinyaradaa ku daba xigta oo masiibo noqotay waxa weeyaan haddaad ka hadli weydaan arrinkaasi ilaahay baa nagala xisaabtamaya maadaamaad maanta koonka joogtaan haddaad u dhaqdhaqaaqi weydaan dadkaas ood xaq iyo xuquuqdooda aad u dooni weydaan ood qarisaan oo maxaa iga gala tidhaahdid oo aad tidhaahdid maanta kursi yar bilow berri hesha wejiga ha iska xumaynin tidhaahdid ood halkaa eegtuun guriga ilaahay baa kaala xisaabtamayo rag baa tiinoo koonkaa joogtaan taas waa halkaas tawaan iska soo xidhaya waxaan usoo noqonayaa waxoogaa waxay ugu dhow afurkii ay ugu dhow waxaan usoo noqonayaa dhallinyaro reer jabuuti ah oo ka xanaaqsanayd sidee maskiijada loo xidho maskiidka waanu naga soo dareeriyey waa la xidhayaa sidee baa loo xidhayaa horta waxa weyn horta dhallinyarada waxaan jeclahay in horta qaanuunka la bara culummada jabuuti ee halkaa joogtana waxaan jeclaa inay waxa weeyaan adeecadaha soo fadhiistaan ay dhallinyarada waxa weeyaan sidii dastuurku yahay iyo wixii qaanuuna iyo wixii waxa sababay iyo sida loo xidho dadkeena lagama jaahilto marka qofkii dhallinyarta uu soo fadhiisanaya baraha bulshada uu ka hadlayaa waayo wixiiba ma ogo time table meeshii male waxba laguma soo dhejin waqtigaasaa la xidhaya waqtigaasa waa laga dareerayaa sababaha awgeed baana loo xidhayaa ma odhanayaan dadka wixii lagama jaahil tirayo marka waxaan leeyahay waddankanaan iminka ku suganahay jarmalka waxa weeyaan waa waddanka ugu sakuuradka fiican waa waddanka waxa weeyaan waddamada kala yimaada oo ka barta sakuurad ahaan quraanjo waxa weeyaan ma soo gali karto quraanjo taas iyadoo haddana sidaa yahay sakuuradka oo meel walba sakuuradkeega ay iska adkeeyeen haddana waxa weeyaan makiinasadaha iyo maskiidku dee waddanka kama baxsana waddanka dhexdiisay ku yaallaan waddanka dhexdiisa ayuu ku yaallaa ayay hoos tagaan haye maskiidka makiinasadu iyay hoos tagaan dee waxay hoos tagaan dowladaha dowladda ayay hoos tagaysaa shtaatka marka laga baxo dee waxaa la yidhahdaa uba la yidhahdaa oo xagga sare ayay tagaysaa halkaa sare wixii laga soo gooyo ayaa hoos u soo degayo ishtaatada imanaya 16 gobol markaas haddana lasii qaybinaya oo doofooyinka iyo waxa weeyaan ishtaatada kaleeto loo sii kala qaybinaya
baarlamaanka ama bundestagu markay fadhiisato waxay soo goyso ayaa lagu dhaqmaya walaa miskiid walaa waxa weyn makiinisad walaa meel walba sooshiyaaladuna saasay usii qaybinayaan waa la hayaaba warkii qaanuunkiiba marka lagu soconaya marka miskiidka halkan ee waxa weyaan meesha nabadda ah ee jooga jooga ama waxa weyaan miskiidka ka furani waqti buu leeyahay waqtina waa laga dareeraa mikirsaduna waa sidaas laakiin 24 hours buu furnaanayaa miskiidku haddaan halkan la soo joogsado waaba waxa weeyaan maxkamad baabal la ii waciba maxkamad bay shakadeed u galaysaa waxaa la odhanayaa maxaad ku keentay inuu miskiidku furnaado ama makiinisadu furnaato 24 saaco maxaad u dan leedahay ujeedkaadku muxuu yahay ayaa kaa dambeeyo maxaad ku keentay waqti xaadirkan sidee baad maskaxdan ku keentay waxaad ka hadashana waa bolitik baa lagu odhanaya waa bolitik waxaad ka hadasha waa bolitik waa politi markaa dowladda wallaahi waa lagu yeerayaa waxaa lagu maxaa kugu kalifaa lagu odhanaya inaad jidaadid miskiidka afarlaatanka saaco 24 hours ha furnaado sababtaad ku keentaa lagu weydiinaya waayo waxaa la doonayaa meeshaasi iminka for example iminka jabuuti bay iyay dad lahaayeen ha furnaado miskiidadu waayahay maaha afar haloo faransiisko la bartay maaha waxa weye qofku waa inuu wax ogaal u ahaado xog ogaal waa inuu qofku ahaado maxaa dhici jiray maxaase dhacay 2022 miskiitada jabuuti waxaa hayeen free bay ahaa way furnaayeen 24 saac cidaa la cidii doontaa tagaysa kasoo tukanaysa iska kasoo bixi jira maxaa dhacay belbela maxaa ka dhacay laba nin oo dhalinyaro waa iskhilaaftay ayaa waxa weeyaan maadaama miskiidku iska furan yahay umidi iska tegay oo qur-aan iskaga akhrisanayay wahawlihiisa iska watay ayaa midi waxa weeyaan intuu socday ayuu miskiidkii ugu dhex tegay midi buu geliyey waa dijida waxay ka dhacday halkiibuu midi ku naf waayay marka ayaa qaaday responsibilitygaas mas-uuliyadda ayaa qaaday maculumada qaadays mise dowladda qaadayso marka waxaa looga dal leeyahay anu xukuumadda taas waan ku taageeray sababtoo ah waxa weeyaan halkaasi waxa ka dhacay ayaa qaaday koska intaa leeg responsibil mas-uuliyadda intaa leeg yaa qaadi karay ta kale miskiidka marka la ogaado inuu 24 saaca furnaanayo cid walba kusoo gabanayso oo raggii madaxa xidhnaabaa kusoo dhex gabanaya halkaana waxa weeyaan dad rayda ayaa ku tukanaya waa ku dhimanaya miskiidku maya wuu burburaya mid baaba wax jinkii soo xidhanaya oo isku waxaynaya halkaas miskiidkiinuu ku burburay dadkii raydkaana waa ku dhintay yaa mas-uuliyadda qaaday markaa waxaasoo dhan baa la kumbaareeyey markii laysku geeyay waxaa soo baxday in miskiidka waqti loo yeelo marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waxaan jeclaan lahaa oo aanu soo jeedin lahaa anoo taaba ku daalin waxaan soo jeedin lahaa in maxay ahayd culummadu waxa weeyaan inay soo faraysato adeecadda jabuuti intay soo faraysato ay dhalinyarada u qeexda u sharaxdo ay dadka ka jaahil tirto sababta loo xidhay iyo waxyaalaha maxay ahayd hadduu sii furnaado wixii dhici lahaa iyo waxyaalaha laga taxadarayo iyo sida loo xidhay iyo wixii loo xidhay iyo sababaha awgeed jira ee loo xidhay waxaasoo dhamma in dhalinyarada loo sharaxo loo qeexo loo tafaktiro loo balbalaadhiyo wey waxa weeyaan waqtigu waa waqti saasa ma haysto kolley afurkaa soo dhawaaday waxaa la yidhahdaa sonlaahu abaay 9 cisho dhan baa la soomayay ilaahay anaga aqbalo intad kalena waxa weyn allahna gaarsiiya leenahay de kaan soominow waa inaad soontaa sonlaahu abaay waxaa kusoo xidhayaa horta
waxaan leeyahay xagga jabuuti waxaan leeyahay culimadu inay soo yar fadhiisato ay dhalinyarada waxaasoo dhanba ay ka shaafiso ama waxa weeyaan ka jahil tirto ayaa waayo halkan imika waddankan aan joogo haddii dhulka la xidhayo ama wixii la qabanayo oo dhanba amaha corona hadduu jiro oo waxa weeyaan waxoogaa bandoo khafiif waxoogaa yar haddii lasoo celinayo waxa weeyaan dowladdu waa u sharaxdaa waa loo soo fadhiistaa waa loo sheegaa qof walba subaxii wuxuu ku seef garaysan yahay buu iska shaqo tagaa waka taas waa halkaas waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo la kaftamayo waxa weeye waxaan arkayay kilab yar oo sheekheena sheekh cabdiraxmaan bashiir maalin dhaweytay kilab yar maadaama aan ku xidhanno oo daawanno waxaan arkayay kilab yar oo aan arkayay niman iyo dhallinyaro caqliga u saaxiiba oo u yeedhay oo u yeedhu yidhi waa kursigan yar hagaajiya uu ku yidhi ay iyagiina waxa weeyaan ay u yimaadeen kursigiina hagaajiyeen kadibna waxa weeyaan uu iska yar fadhiistay kolkaa waxaan leeyahay iminka waddankanaan joogo hadda ilmo yar ha ahaado qof weyn ha ahaado qof yar ha ahaado waxaa la yidhaahdaa sheekha waxa weyaan horta cidba igama xigto cisuu iminka wuxuu noqday cid walba wuxuu ku leeyahay ciddayadii buu la hadlay uu sadkaynayaa qof waliba war waxa weeyaan sheekhu cid walba u dhexeeyaa cid is ula ma jirto laakiin waa baab kale ciddii tidhaahda annagaa kaale ciddii tidhaahdo waa arrin kale weeyaan waa arrin kale oo taas annagu ma qaadayno mas-uuliyaddeeda laakiin waxa weeyaan qofka wax intaan caloosha ku haysan lahayn inaan u sheegno waxa weyaan waa waajib weeyaan islaamnimadaana ku jirta iminka waddankanaan joogo haddii qofku aad doonaysa inuu qof wax ku qabto waxaad iska soo horreysiinaysaa shuulugu raalli ahow markuu kusoo eego ayaad leedahay contostubitehelfin may caawin kartaa may caawin kartaa wuxuu koranaya yaagane uu ku imanayaa ma ku yimidee wixii buu kula kala tureema dankishuun baa leh waad maadsanta qofka intaa laga waayo waxaaba lagu leeya waaba xag jirba qofkan ilaahay waxaa la yidhi u mahadnaqin de bil aadanna uma mahadnaqo bil aadanka qofka waxaa leeyahy hadduu u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo kolkaa waxaan leeyahay sheekheena weyn maalinkii dhaweytay dhallinyarada marka ay waxa weeyaan kuu samafashay horta inigoo raalli ah ii kaalaya maad odhan kursigii baad u sheegtay way kuu kala tuureen shukran maad odhan tankiyu maad odhan maqsi maad odhan waad mahadsantiinna maad odhan kolkaa intaasaan adiga ayaa kuusoo jeedinayaa sheekh de waxaa la yidhi wax adiga ka maqan wax walaalkaa ku jira waa waxaadna odhan lahayd uun xumaana nagama ah taas waa ka baxayaa sheekheennu intaa yar baan ka dhaliilay intiina waxa weeyaan waakaa waan u sheegnay rabadaan kariim baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo yar gabagabaynayaa dadka dhibaatada galbeedka city ee cidna u maqnayn ee waxa weeyaan dhanba aan ku jirin waa in laga warhayo dadkaas aan dhanba ku jirin waayo xagga maxay federaalkana kuma jiraan dowlad deegaankana kuma jiraan waxa weeyaan xagga jabuutina kuma jiraan meel kale oo elatriyana kuma jiraan go-doon bay dadkaasi ku jiraan caafimaad ma hayaan waxa weeyaan iskuulla ma hayaan daryeel ma hayaan dowladda cafartana waybay isdagaaleen way kala gurteen waxay isku hayeen cidna uma maqno ceello uma qodno in laga warhayo oo mar walba waxa weeyaan awoodda la saaro oo waxa weeyaan maalayo muruqba lala ag istaago oo laga warhayo way mutaysteen anigu sidaasaan leeyahay dadkaas dowladna warkama hayso
دولتي محايدة عن فرتنا ويس خلافين ويس ديدين حاجة كلا دولة دجان كان واحد ويان دولة دجان كان نف باها يسوع إثيوبيا لما هاد اللي كرئين تيسا كلا حاجة كلا يتو واحد ويان أدسابنا حتى مرمر أي تما عطونا واحد ويان ومرة وجدة لا هذا هاي عيدا كان كات دجان ولا الري إن أتكور هاي سان وواحد ويان دت كينا هذا نوجو نوجا ما تني هاي استان واحد قرب يقاشانة ورينا ذو آمستان معها إن أتسك دجاتيرتان معها إن أتو واحد ويان لا صعطان إن أتكور هاي سان دلنيار كاهان أورور كاهان يا وحويان حسبك أهان بق إن أتكور هاي سوين أنا ساسا زوج جديني أنا قلت ساسا زوج جديني وبالله التوفيق ربنا يكون عني وعن هذا وأنت سومين إن ديسك الصون أنت سومين الصون كو دقاقي بيشا كلي حتى بالله تعالى كجرت هدي عثمان وكو صوت قالوا waxa weeyaan caafimaadkaaga baxdo adigu oo soomin waxa weeyaan wax kaagu aan mahayn wax ku soo kordhay ma jirto mar walba ma in iska saataay ka waxa weeyaan bisha Ramadaan waxa weeyaan fadligeega waxa weeyaan Ilaahay aan nasiyo sidaasan ku soo gabagabeynaya salaamullaah hadal badan ma hadal kuma dhamaado waan iska soo gabagabeynaya salaamullaah salaamu alaykum wa rahmatullaah